waxaan ka socdaa Addis Ababa aan xalay ka yimid. Waxaan la ii soo diray hawl baan u socdaa. Qolyaan la kulmahay halka la igu soo diray. Aaway gudoomiyihii qurba joogta. Waay. Gudoomiyihii qurba joogta. Fasiilayaasha qurba joogta waa ka gudoomiyihii. Gudoomiye, farxad baad ka muuqatay. Miyaydaan ogeyn inuu dhintay halyeyga Afrika? Oo halyeygaasi waa kuma halyeeyadii Afrika inay dhammaadeen baan u maleynayay. Mamad cusub baa yimid. Waryaay dhageysta. Addis Ababa hadda ka yimid. Qoomiyaadkii Itoobiya oo dhan yaa waxay isugu yimaadeen baroor diiq. Dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya number one bay gashay. Xagga oohinta. Iigu cel. Buraanbur oohin ah, weligii ma maqasheen. Buraanbur oohin ah. Ha, xaaska ma la sanaayo hal la weydiiyo. Annagaa baray. Waa horumar aanu gaadhnay weyn. U kaadi. War dhageyso. U kaadi. Aan ku dhameeyay dhageyso. Miyaad aragteen roob da'ay oo dhoobadiisa saa lagu galgasho? Flik. Miyaad aragteen? A'udhu billahi. Horumar aanu gaadhnay weyn. Dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Horumar aanu gaadhnay weyn. Hadda waxaa la idinka rabaa. Okay, ana gudoomiye, ana ku waan dhigay wax ma yaqaan fiir. Aa gudoomiye. Dibka sakaraadka ana horta masuulka. Oo qulihii xaq ku yimid. Qulihii waagii xaq aanu ku asuunay weey. Waa qulihii aad asuunteen. Waxaan u soo madmaan taasi. Waa ku yaad asuunteen weey. Waa ku ragana qurux badan hadda waxa way baabeen waa kun. Ma garad? Sax. Marka bal hadla waxba sidii ka idinka leh. Hadalkooda aanu uma doonayay dhageysto. Wariyaha waxaa la idinka rabaa inaad hadda baroor diiq inaad samaysan baa la rabaa. Baroor diiq oo sidaa? Baroor diiq yaa la idinka rabaa. Qoomiyaadka gudaha waa soo baroor diiqeen awey, isii bacdi awey. Ukaadi. War maxaa loo baroor diiqayaa bal wax noo sheeg. Dhageyso, halyeeyga Afrika dhinta awey. Hooda. Oo ka waala kiitoob. Malaha saaranaysa. Inagu ma weeman anagu waxaan waaqinay. Waa lagu baroor diiqaya. Buugtana kuun waa kuwa hawaaga lagu talagalay ku ragaawe. Ma horta ka tahay idinku horta ha hadlinaydu. Okay, ka hadlina. Ku duwa. Ha hadlina. Yerkeed anaa tus aad waad aad gudoomiye. Ma guriin jigjiga la idinka ma dhisi waaga dhawayn. Balanqaad sameeydan hir. Isku duwa horta. Buuggana waa kii baroor diiqa wey, waa kii tacsida wey. Buuggana waad qaadanaysaan magaalada dhan baad la maraysaan. Shaqsi kasta waa inaad ka sugi. Odayaaga musbaarka. Madaxa saaraa mise garbaha heel dhig. Meel walba saarta. Madaxa ku xidha. Ma kitaba. Absa. Dhageyso. Naagii oo inta lacagta lagu sii jiraa ma dhamaadeen. Dhageyso. Aanu taraan madaxa saaran. Saarta. Waa inaad buugga tacsida soo buuxisaan. Tacsida magaalada duco iyo wax walba waa in lagu soo qoro buuggaas. Ilaagayso. Seen loogu duceyn maxay tahay? Waaba ehelu janne. Nabigiiba u duceyn. Nabigi. Yaa u duceyn? Waniya adigu maad waala tahay. Nabigu dadkii waagaa joogay iyo dhulkiiba u duceyn laakiin qolyahan hadda khariban loogu duceyn wax kala saara. email.com ha shaqada saad keentay aniga hadda waxa laga soo xiriirtaa youtube.com halkaas aad igu soo diraysaan waxa la wixii loo baahan yahay halkaas aad igu soo diraysaan waa emailadii waagi aan noodiin qaybina markaad noo timaadeen aniga wali iigama aadan jawaabin maxaa loo tacsiyeynaya waxa lagaaga jawaabi soo qaado wax loo ninkaad waagu tagtaa loo tacsiyeynaya xadi jawaabi soo halyeeyga afrika ma dhigno waxa ay dhigna waxa weyn yaa nisay wari aan ninkani ma xanuunsan yahay bise waa nin weyn ana u sharxay adeer waagi soomaalida tagin
اوكي هدان كورن اروان حق نسكت يبون شكله بقى وحين كور ما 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 تدن ما حان تدن سنوي هدان اخرك وارك صبرت دام لدعبه هدا دي لوكن ادوك اخر بيت لا غير انت روح صبر في خلها هو هذا تورورت لو كلتك بو غاريو بحالها الى حق لا بلا ما انت هل كان لو جرا وانو خريسن دولكينا ما حان بابي انت انت براي حفر في غلو انت قال قال لها في غلو انت هذا نسيبي ايه انت هذا الاسليبي الاري انا اخو يراهدو ارد سو استيشادو افر ايه طبان جهر اشاهدو اله ايو نقو اذا ومي اتو استيشادو ابا هل قبية قال قال دارا اذا ايه استيشاد فاته بير لقا بالله ما انت حالكنا انو حنو كاس اسي دوم نكو اسليبا يا جاليد اقو اسليبا يا عنو هدا ادو كنا سيدو كريت هو انا لابدا نسكر نولا ياشم كلي وحنو كدر سامينا ما دابا ادو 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 ونن سفيرك يلا اجوغات وان دار لدر دار كويت انا ادو لدر دار مي قول يو حال ليسو شاقي قرية قري مقدية اسكو حراي او برورتي اي او سناوي دعي لي همين دم او قري مقدية كنا ما ادو قول يها وحال لي هاي لشيء ما يوكل تعال هذا روح قريب تكاسو إذن حاويا تكاسو إذن وحنو باقينا إن يكسو قيب قلنا شاليه الدسومالي ده وقاعدين يقرر كده نير بيدو كده نير أرديد وقاعدين يا وهل جن كان هناك عادي أي نقوله سو معايا نسكر بيرسنا سداسنا إنه كحرين ندل كين هدول هاي ما شاء الله سدا ويا وقاعدين يا عروض عروض ده بقولي هدعو